maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun gaaraya 3 sanadood iyo 3 milyan oo garaac ku riday laba eedaysan oo lagu eedeeyay in xayawaanka arimaadka oo tiradoodu gaaraysa 6 mid ay ku soo qaateen sifo sharci darro ah waxaana xukunkii maxkamadda halkaas ka shaaciyay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Beergel isagoo ku dhawaaqay xukunkaasi wuxuu yiri maxkamadda degmada Hargeysa xukunka maxkamadda degmada dambiilayaal Umar Yusuf Mahdi oo dadisu ay tahay 92 jir ina caasha aadan iyo dambiilaha labaad ee Umar Usmaan Maxamed oo dadisu tahay 47 jir ina Amina Cali oo ku gafay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta xeer number 69 ablig 2015 qodobka 72aad faqrada ba'ta iyo qodobka 82aad faqrada koowaad iyo qodobka 23aad ee isla xeerkan oo loo akhriyo qodobada 27 shan iyo afartan 26 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya dambi si wada jir loo galay iyo inay haba jawal yihiin caadeystayaal dambi ama dambi quutayaal iyo xaaladka dambiga la cuslayn karo waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhig ah iyo min 3 milyan oo ganaax ah oo xadhig ah oo la socda oo aan iib lahayn laba maxkamaddu xurriyadooda ayay u culisay 6 mid ee harimacad ee lagu soo qabtay dambiilayaasha laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 27-ka bisha 8-aad 2018 wasaaradda deegaanka waxa maxkamaddu ay ku amraysaa kow inay geyso deegaankoodii markii hore laga soo qafashay halkaana lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo maadaama ay la qabsadeen deegaanka duuxyada buuraha ay ku dhasheen ee hooyadood ku dhashay si aanay meel kale qariib ugu noqon ama dal la qabsan waa ugu dhicin deegaankoodii hore way lagu celiyaa saddex maxkamaddu waxa kale oo ay la wareegtay kuna wareejisay qaranka gaadhiga seerafta ah ee lambarkiisu yahay 29965 Somaliland maadaama mar labaad lagu galay fal dambiyeed tahriibin duurjoog ku nool geyiga Somaliland iyadoo labadan eedaysane ay shaqo u noqotay caadeystayaal ay u noqdeen in hantidooda iyo naftoodaba ay labadaba ku galaan ku xaalufiyaan wixii ka dhexeeyay ummadda ee dadku wada lahaa taana aan laga yeelin ay dambi ay ku mudanayaan maadaama fasax sharci aanay u haysan inay ugaarsadaan afar maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunkan maanta oo bishu tahay 27-ka bisha 8-aad 2018 shan xukunka rifcaan ayaa uga furan haddii ay ku qanci waayaan muddo 3 cusho gudahooda sida uu xeerku qabo lix tani waa abaalmarin dembiilayaal caadeystayaala oo dembi quudasho iyo inay keligood sharci darro uga faa'iidaystaan khayraadka dalka u kabaha u gashaday mar walbana ka shaqaynayay taana waxaa tusaale ay u tahay ciddii dambe doonaysa inay falkan oo kale ku kacdo inay wax ku qaataan dhankoodaygu waxaa halkaas ka hadlay taliyaha ilaalada xeebaha badda ee deegaanka Ceel Sheekh iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Soomaaliland waxaanay tilmaameen waxaanu ku soo qabannay oo nu ka helay laba nin oo dambiilayaala oo wata baabuur seerafa iyo lix mid oo harimacda waxaanu soo dhaadhicinay degaanka Hargeysa maxkamaddu saaka waxay ku qaaday 3 sanadood iyo 3 milyan iyo gaadhigii oo la wareegtay oo qaranku la wareegay ay ku wareejisay ciidanka badda iyo ilaalada xeebuhu wuxuu teedsan yahay ama degan yahay ilaa loo yacdo ilaa ceelaayo waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahad ballaaran hawsha weyn ee arrintaa ka hayaan ee aan maanta oo keliya ahayn ay nagu garab taagan yihiin inay ilaaliyaan xeerarka qaranka
جمهورية سومالي لان قلياشة كلا دواني آيان سحيين قدومية هاد دقمدة محكمة دقمدة هرقيسة حير العليها حيرك كلا دوان شغالها قرصور كارحان دقمدة هرقيسة إيو دقموين كلا إيو قبلة كلا جمهورية سومالي لان وحان آدي آدي آدو مهد نغيا عيدان كغارنكا عيدان كيلالة حيبها عيدان كبوليسكا دمان عيدان مدى كالدوانة جمهورية سومالي لان دمير كودو وقلان وايي إنا كلا شراكوبان دنبية دا اي داد كان نوع عاسو كلاهي قليان وحويا واب محد إلهي إنا إنو حيصنو عيدان معين كاسو كلا إلهي نوحان وقبرية إنو ميسان كحسنات كوسارو كان أبال مريو إلا رنتا مواشيغا أما أنت إلى هنا ينقو إيجا يو أو أحكي اللي نيري إرحم من في الأرض يرحمك من في السماء هو اللي نيري أن حريستا وحوي ودور شوكتا دور شوكتنا وحي قيمة كتهاي وحي فائدة كتهاي حد ما أنت هرمعتك اللوايو أما الدو عدا اللوايو أما ورابها اللوايو هو أن عدا أن قانون حوله أن عدا وقوة وحكة حمبا إيمانية إسمان أحمد إسمان ستارتي في هرقيسة.